iyadoo ay bilowdeen xilliga roobka ee wax daladhaan ay ka soo yeeraysaa dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan duuleedka magaalada gaalkacyo xarunta gobolka madug waxayna ka cabanayaan hoyla-aan haysata dadkaasi ku xaraysan kaamkaasi kaamkuna lagu magacaabo kaam barwaaqo ayaa waxaa ku xaraysan in ka badan 500 oo qoys waxayna sheegeen inaysan haysan hoy ay ka jirsadaan roobka maadaama ay bilowdeen xilligii roobka qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska TV-ga Star ee magaalada Gaalkacyo ayaa galinkii dambe maanta booqday kaamkan waxaana halkaasi ay ku soo arkeen dad ay saameeyeen roobkii ka daayay gobolka. Walaalayaal, waxaanu u baahanahay gargaar degdeg ah. 7 bilood baan meeshaa deganay, qorax baana dishay, gaajaana dishay, oon baana dilay, biyo weeraha carruurtii shuban ka qaaday. Waxaan u baahanahay raashin iyo baco, roob baan naqaaday oo carruurtii xalay baa biyo nagala tageen. Raashin iyo baco iyo waxaan u baahanahay gargaar wanaagsan baan u baahanahay walaalayaal. Waxaan uga baahanahay dawladda sharafta leh iyo madaxweynaha sharafta leh iyo gudoomiyaha sharafta leh iyo deegaanka Puntland baan uga baahanahay. Dad iska badan ma jamac ahaan u nahay sheebab aqal aan lahayn oo rafaaday baan u nahay si degdeg ah loo soo gaaray. Meeshaan awalna baahi daran baa ka jidhay oo aad u kulul, haddana roob baa alla keenay. Waxaan ka harsanno iyo waxaan kaga hoyana midna ma haysanno. Waxaan nagu haya garamihii cirka Ilaahay laga baryahayaa curtay xalowga kaas gurigaygii waa dumay. Haatana waxaan saara iyo waxaan ku dhisa midna ma hayo. Wixii horena qorax baa laysay, waxaan haatana wax dambe aan ku dhisa ma hayo. Marka baahidu aad bay u badan tahay. Ha u daraato hoy la'aanta, cunto la'aanta, ilaahay magantiisa tagogol la'aanta, busto ma haysano, shindirigooyin ma haysano, hataa haddii la bilaabo roobku inuu do kane cawaatanaya. Hadda waxaanu codsanaynaa si ugu dhaqso badan in naloo soo gaaro dowladda sharafta leh, madaxweynaha sharafta leh, dowladda iyada Puntland, in nala gacan qabto nala soo gaaro insha allaahu. Roob baan helay maasha allah, illuu naga helay bayd nooma dhisna, teendha ma haysano, waxaanu ku hoyana ma haysano. Awal waa iska dulqaadanayno jiidaal iyo waxaanu iska ahayn ma aragtay kulaylahaasaan iska dhadhabacnayn. Hadda roobna waana helay, raxmaadna ilaah waana siiyey, waana sigana nagama dilin, laakiin aad baan u qarqarnayo u jilicno. Aad baan marka ugu darxumaysanahay. Intaa buula mid walba dabayshii markay qaaday saafteeda u taagay maajigadii xunka ay meelaha karsan kaasaanu ku cararnay, kaasuna waan ugu darhoro wixii baa ka wada cararay. Waxaa weeye anagu kaamkan 6 bilood baana deganay, rafaad fara badanna waa ku soo maray. Roobkii ilaahay keenay oo ilaahay aanu ka baryaynay oo xalay noo yimi, dad xataa sheebaba oo maskaxda xataa laga hayo baanu xataa haysanaa. Meel aan ka gelinna waanu weyn, meel aan fariisanna waa weyn, saanu taagnayn baa waag noogu bari. Waxaa weeye sayaal ma haysano, teendha ma haysano, maxaan ku raahdaa raashin ma haysano, wax aan haysano lama arko, inkastaba hawle ekaatee. Abaar iyo biyo la'aan iyo cunno la'aan iyo imaatin la'aan hay-aduhu aynan marna wax noo qaban oo aan ku dayacnay oo ku baaba'anay oo roobka caawa noogu daaya iyadoo maaragtay aanu dhibaatadaas ku jirno. Heerkaasaanu gaarnay wax gurmad ah oo sida aan anagu sugaynay ama wax u doonaynay waa weyn. Dowlad waa ka weynay, shacab waa ka weynay, hay-ad waa ka weynay ajnabi ah, wax noo qabta maana arag. Waxaanu hadda codsanaynaa walow hadda roobkii bilowday oo xalay uu khatar geliyey dadkii meesha u hoyday, waxna carareen dadkii magaalada ku carareen. Waxaan codsanaynaa in hadda wax gurmad ah oo degdeg ah oo waxyaalihii naga maqnaa oo ay ka mid yihiin baahi iyo cunno wixii aan jirsan lahayn. Dadkan ku xaraysan kaamka ayaa sheegay inay horey u tirsanayeen gaamidaxayn uga timaaday hay-adaha gargaarka maamulka gobolka iyo weliba dowladda dhexe, waxayna sheegeen inaysan helin wixii ay xaq u lahaayeen ee deeqihii loogu talagalay gurmadka abaaraha gobolka mudug. Sidoo kale waxay sheegeen kaar horey lagu qabiyey magacyooda iyo liiskoodaba inaysan helin, islamarkaasina ay ku tuunsan yihiin in la masumaasuqay. Waasay hadalka u dhigeen Xuseen Axmed Faarax Hadaari, Star TV, Gaalkacyo.